muddadii maamulka aan madaxda u ahay talada Puntland u hayay waxaan xoog saarnay in aan ku qancinno madaxda dawladda federaalka ah in xal laga gaaro khilaafaadka u dhaxeeya dawladda federaalka ah iyo dawladaha xubnaha ah sidaas leeg waxaan wada xaajood gooni ah kala yeelanay madaxda dawladda federaalka ah sidii xal loogu heli lahaa caqabado gooni u ah Puntland caqabado gooni ah u ah Puntland uga imaanaya dhinaca dawladda federaalka dhammaan isku dayadaas wax natiijo ah ma dhalin intooda badan waxay ka socdeen waxay ka socon waayeen dhinaca dawladda federaalka waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah madaxda dawladda federaalka ah oo si bareer ah u hareermaray mabaadiidii lagu dhisay dawladda federaalka oo ay ugu horreyso federaalaynta dalka iyaga oo si ula kac ah u raba in ay u marorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka ku meel gaarka ah iyo shuruucda dalka ee kale burburinta fargelinta afduubka caburinta sharci darro ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka taasoo halis ku ah nidaamka dalka iyo dadka waxaa mudnaan la siin arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horreeyaan dhammaystirka dastuurka la dagaalanka argagixisada dhismaha ciidan leh sumcad qaran iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah oo dadku dalka ka qabsooma taasoo loo marayo waddo toosan oo heshiis lagu wada yahay waxaa la samaystay sharciyo dana gaar laga leeyahay aanan waafaqsanayn dastuurka ku meel gaarka taasina aan lagala samayn maamulada dalka tashida aan lagala samayn maamulada dalka si waafaqsan dastuurka meel gaarka ah dhammaan deeqihii caalamiga ahaa ee soo maray dawladda federaalka ah waxay noqdeen kuwo aan si hufan dadka Soomaaliyeed loogu qaybin inta badanna loo isticmaalo arrimo siyaasadeed mudan ayaal iyo marmooyin guulaha la gaaray iyo caqabadaha aan ka soo sheekeeyey ee guuda iyo dibadba ka jira waxay u baahan yihiin wada tashi aragti iyo jihayn marxaladda soo socota waxaan u baahannahay inaan horumar ka samayno caqabadaha gudaha ka jira sida maamul wanaagga iyo islaabtanka hirgelinta hannaanka xisbiyada badan oo aan hadda bilownay xakamaynta hubka soo celinta dhulka maqan iyo adkaynta amniga gudaha iyo la dagaalanka argagixisada baahinta adeegyada bulshada iyo gaarista degaan walba oo Puntland ah gaar ahaan degaanada ka baxsan laamiga xoojinta midnimada iyo cadaaladda kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga shaqo abuurka dhalinyarada iyo tayeynta adeegyada waxbarashada caafimaadka tamarta biyaha iyo sare u qaadida kalsoonida shacabka iyo midnimada dalka dhulka iyo dhulka Puntland dhinac kale waxaan u baahanahay inaan iyadana dib u eegno xiriirka Puntland iyo dawladda federaalka suuragal ma aha in madaxda dawladda federaalka ka leexdaan mabaadiidii lagu aasaasay dawladda federaalka ah dastuurka ku meel gaarka ah diidaan wada tashi burburin iyo farangelin joogto ah ku sameeyaan dawladihii xubnaha ka ahaa dawladda federaalka ah diidaan qaybsiga deeqaha caalamiga ah samaystaan shuruuc baarlamaan xeerarka dalka innaguna ayn sidaas ku daawanno waxaan ina saaran waajib Soomaaliyeed waxaa ina saaran waajib Puntlandnimo dawladda federaalka ah waa dawladdeennii waa dawladdii aan naf iyo maal iyo maskax la soo garab istaagnay welina aan diyaar u nahay inaan la sii garab istaagno laakiin ma suuroobayso in madaxda dawladda federaalka say rabaan ka yeelan dalka iyagoo aan xurmeynayn xeerarka iyo shuruucda dalka annaguna aan marxaansi uga noqono waxa aan ka rabno madaxda dawladda federaalku ma aha wax sir ah mana aha wax gooni Puntland ugu eexanaya waxa aan rabnaa waa hoggaan xurmeynaya kuna shaqeynaya shuruucda dalka oo ugu horreeya dastuurka ku meel gaarka ah haddii la baar maro shuruucda dalka ma suuroobayso in la gaaro midnimo iyo wadajir aan dhammaanteen doonayno.